waxaa la ogaaday gudoomiyaha golaha wakiilada somalilan cabdirasaaq khaliif axmed inuu qayb ka yahay deganaanshala-aanta magaalada laas caanoodi xarunta gobolka sool oo weliba uu xidhiidh dadban la leeyahay madaxweyne ku-xigeenka puntland soomaaliya axmed karaash oo ay ka wada shaqaynayeen qorshayaasha ka dhanka a qadiyadda somalilan deegaanka aan ka soo jeedo iyo dalkiisadalka intiisa kale way kala go-anyihiin wxaan isleeyahay waxaad noqon kartaa bariijkii isku xidhi lahaa dalka intiisa kale iyo deegaanka aad ka soo jeeday halkee ayuu ku dambeeyey bariijkii isku xidhaayey somalilan iyo magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ninka saddexaad ee markan ugu sarreeya awoodda dowladnimada somalilan ayay fartu ku mudan tahay warbixinteennana waxaynu daaha kaga rogaynaa qorshaha qaranka ka dhanka ah qeybta uu ku leeyahay guddoomiyaha golaha wakiilada somalilan muster khaliif muddo uu aamusnaayo isha uun wax ka eegayey ayaa si weyn qaranku u tabaayey maadaama uu yahay ninka saddexaad ee ugu awood badan dowladnimada somalilan ka jirta oo weliba meel kale hadday tahay ee qalalaase siyaasadeed uu ka taagan yahay gobolka uu kasoo jeedo kaasi oo qaranka somalilan ka dhana kadib warbixino isdhabajooga oo aynu maalintii shalay ooda ka rognay ayaa cabdirasaaq khaliif axmed waxa uu la hadlay idaacadda b b c da waxaana uu ku eedeeyey xukuumadda somalilan qalalaasaha iyo nabadgelya darrada ka jirta gobolka uu kasoo jeedo mas-uulkan ayay muuqataa kaalintii uu ku lahaa deminta qalalaasaha magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool inuu ka muquuranayo waxaana uu ku sugan yahay waddanka turkiga oo qorshaha somalilan ka dhanka ah ka maamulaya ilo xugugaali siday noo xaqiijiyeenna wuxuu diidey talooyin ay xukuumadda somalilan u soo jeedisay oo wax lagaga qabanayay degganaanshala'aanta ka jirta magaalada laascaanood hadalka muster khaliif ayaa ku aadanaa laba jaho oo ay tan hole tahay muujinta inuu mucaarad ku yahay xukuumadda iminka talada somalilan hayse ee uu hoggaanka u yahay madaxweyne muuse biixi cabdi iyo ku hadalka mowqufka xusbigii uu ka soo baxay ee waddani oo kasoo horjeedaah qadiyadda magaalada laasacaanoodi xarunta gobolka sool hase ahaatee isaga waxaa ma u dheer inuu xidhiidh hoose la leeyahay mas-uuliyiinta maamulka puntland soomaaliya oo uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka axmed karash oo ay isku deegaan yihiin kaasi oo sida iloxogogaali ay noo xaqiijiyeen ay ka wada shaqaynayeen qorshayaasha qadiyadda somalilan looga soo horjeedo ee laga aloosay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool marar badan oo aanu dheg jalaq u siin ayay xildhibaanada golaha wakiilada ee uu guddoomiyaha u yahay soo jeediyeen in wax laga qabto dilalka soo noqnoqonaya ee gobolka sool marka laysku soo <imitation> ururiyo ficilladaah iyo sida oo kale tallaabooyinka uu qaadayo ninka saddexaad ee ugu sarreeya dowladnimada somalilan ayaa waxaa muuqanayaa inuu dhanka yahay dhacdooyinka magaalada laas caanood ee xarunta gobolka sool kafarxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada lasoo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto alinka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal korka khadmadla'aanta ee tri free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed